وعنده وضيال وحور أركام وراها ودين هيو وحاكمدا عيد مدي وقبنا إي بيشا مجيرتينيا إيهو انتا كانت دقالما يي مقالة اللاس عانو دي قبل كسو وحا أي هبكو دي او دن اوعيين دن كان مقالة قرو وإي عاسمة دولة قبلات كا سوماليات إي بلا وحانا هالكاس كسعود الدقال قرار او ان وحبالا يسكره بان بلو دينا حالي سغدح يدو دقالك إلا يهد اللسو ورين يقى ساري سوكتشرا لما شاية داوع وكدا شي هادبا وحانا يجي دونا دقالك توسكا اي كسعود قدها مقالة قرو او عاسمة دا مامول قبلات كسوماليات اي بلان يسيدو كلا دي بنايا شكل دوان اي دقالكن حقيه او قدن بيه يعيدا مدى تربيل كاهي ساعديه لسودا في قدها مقالة او قلي ايان ادين سو قدبين دونا علي قول لاو مدحوناها دولاد قبلات كهير شبه اللي وحا او شاقي قبيه هامبا انهو بكردي قيس لو قصمين يعيدا مدى معويس ليدا اي قبل كهيران اسلامر كانا هوب كودا لغو ريتشين يو عيدا مسيطو سو لو تببري اسلامر كانا ينو قونا يان كوا قيب كيستا دقال كالشبا أموراس آيات كداوين دون تان واركا ياجي مركا هوري وحنكو بلابايا جروي عاسمة دا دولة قبلات كا سوماليات اي بلان وي قبانيسا وحاليسكوا ديكسانا يا رساس تنوعي دا داكلا دوان هوبكا علوس يا مدافيع دا غاركا مقالة دا آيا أموقتا إن أي مركي هوربا أحيد مقالة آدو ير هدنا دا غالكو ساميي او دادكي أي با إسكا قحيا taas oo muujinaysa sida loo diidan yahay Saciid Cabdullaahi Dane iyo in uu sii hoggaamiyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Buldan Saciid Dane waxa uu doonayaa in doorasho iskiisa uu ka qabsado magaalooyinka beesha Majeerteenya balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta dhifoon ayaa iska diiday dalabkaas iyo isku daygas taas oo muujisay xaaladu sida ay uga adag tahay يسيدو كلا دين عيادو غو آن ندا كلا دوغن اي اددك اي قاتي حبادا ايا واحي سو بلابتاي حالي ساقدح يدو دقال كو او غاري غوري غسر غال كلاغو مغا عابا چمعالي او لشيغي ان او كترسن يهي اما كمدي هاي سراكيش اوغو مهمسن اي مامو الكاس نيكان لغو مغا عابا چمعالي واحو كسو چيدا غوبال كنوغا ومغال وا غوبال كايكو تالو مغالا دا گرو ويا عاسمة دا دولاد غوبالات كا سوماليات اي بلا hadda waxa uu taageero weyn ka helayaa deegaankiisa iyo dadkiisa intaba ciidamada ugu badnaa oo ka soo jeeda gobolkaas ayaa isku dhaarsanaya in ay dhiga u daadiyaan sidii ay meesha uga tuuri lahaayeen Saciid Cabdullaahi Dane hoggaamiyaha dowlad goboleedka Puntland dagaalka ayaa waxa uu galay halkii ugu sareysay waxaana dhinacyadu ay qaateen go'aanno kala duwan Saciid Dane waxa uu iska diiday soo jeedin odayaasha kaga timid oo ahayd in dagaalka uu maamulkiisu joojiyo waxa uu sa sheegay in kooxda ka soo horjeeda laga doonayo in dhankooda ay dagaalka joojiyaan ugu dambeyna xaalay saqdhex ayaa la weeraray hooyga uu magaalada Garoow ka degan yahay sargaalkan lagu magacaabo Jimcaale taas oo muujinaysa sida ay dhinacyada u qaateen go'aanada iyo sidoo kale tilaabooyinka uu muuqday inay yihiin kuwa si toos ah bannaanka u soo dhigaya caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee ay wajahayaan saraakiishan ayaa wacad ku maray inay gubi doonaan magaalada Garoow ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxayna si toos ah u sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ay ka qayb qaadan lahaayeen sugidda amaanka balse markaan ay hubkooda qaatay siyaasiyiin waaweyn oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamulka Soomaaliyeed ee Puntland Faroole iyo sidoo kale wasiir aad ula soo shaqeeyay Dane oo lagu magacaabo Xasan Shire Abga iyo sidoo kale xubno qaybtood ay siyaasadda xilal kala duwan ka soo qabteen waxay ku hiideen xalay tuulo hoos tagta magaalada Garoow waqti badan oo gologu yeeri jiray Garoow inay tahay amni badan maanta waa ay gubanaysaa way ololeysaa way qaxaysaa way barooranaysaa waxana waxaa soo dhan ka dambeeyay siyaasiyiinta deegaankaas oo doonaya markii hore in ay rasaas xabad iyo holac geliyaan magaalada Lascaanood ee gobolka Sool waxaase loo sheegay in Lascaanood oo kaliya xabadu ay sa gaareen oo ay sidoo kale gaareeyso magaalada Garoow ee caasimada dowlad goboleedkaasi
دور جر ayaa siyaasiyiin iyo saraakiil ka soo jeeda Soomaaliya ay si cad u sheegeen in dagaalka laascaanood maamulka Soomaaliyeed ee Puntland uu ka bilaabay uu sidoo kale gaarayo dhankaas iyo magaalada Garoowe balse Saciidani iyo saaxiibadiis way dhayalsanayeen cashirkaas maanta ayay dib u daawanayaan xaqiijinayaan wax walba ay ku hadlayeen sidoo kale ay bannaanka soo dhigayaan awoodooda saraakiil ka tirsan ciidamada ka soo horjeeda ayaa ilaaya hadda sheeganaya inay qaybahi ugu muhiimsanaa ee magaalada gacanta ku haya airport-ka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland uma muuqdo inuu yahay mid shaqeyn doona ilaa iyo haddana howlwadeenadu waxay sheegayaan in xaaladiisu ay xun tahay Garoowe si walba oo ay u tahay magaalo qurux badan ammaankeeduna sugan yahay marba haddii dadkeedu sidaas isku dilayaan ma ahan mid la sii joogi karo la sii deganaan karo ama xitaa waqti kooban lagu qaadan karo taasoo muujinaysa sida ay xaaladu faraha uga baxday iyo sidoo kale qaabka caqabadahan ay u yihiin kuwa isdaba taagan Saciidani waxa uu garan la'yahay tilaabo uu qaado wuxuuna ka fakarayaa go'aanka kan xiga ee uu sida tooska ah u qaadanayo kuna wajahayo xaaladaha kala duwan ee deegaanadan hadda sida tooska ah uu isugu ururinayo Cali Jeyta Cisma waxa wilaayaha hadda diidan yahay xilka qaadistii uu ku sameeyay Cali Guudlaawe Xuse madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa warqad la mid ah tii lagu soo magacaabay waxa uu xilkii kaga qaaday Cali Jeyta Cisma gudoomiyihii gobolka Hiiraan balse Cali Jeyte shir jaraa'id oo dhankiisa ugu qabtay magaalada Baladweyne waxa uuba mamnuucay wax walba oo Hirshabeelle la yiraahdo waxuuna sidoo kale sheegay in cid sheegata Hirshabeelle aysan wax saameyn ku yeelan doonin dhankaas iyo marka la fiiriyo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya Cali Guudlaawe Xuse madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hadda qaadaya tilaabo gabi ahaanba meesha kaga saarayo wax walba oo la yiraahdo macawisley waxuuna sheegay in hubkadigis lagu sameynayo ciidamada loo yaqaan macawisleyda ee gobolka Hiiraan sababta ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka agdhow yihiin isla markaana ay daacad u yihiin Cali Jeyta Cusbaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa hadda tagi doona magaalada Baladweyne wufood ka socota Hirshabeelle oo si toos ah u qaadan doonta go'aankaas isla markaana dhammaan baa gubi doonta meeshana ka saareysa wax walba oo la xiriira magaca macawisleyda macawisleyda ayaase dhankooda hub arursanaya oo sheegaya inay isdifaaci doonaan macawisleyduna waxay diideen in ay noqdaan dad la xaqiro lagu xamaasho dagaal lagu galo marka la guuleystana xidiga lagu qaato waxayna sheegeen iyaguba ay doonayaan in markooda ay xidigaha qaataan la soo dhaweeyo loo dabaaldego isla markaana si toos ah loogu farxo saraakiisha ayaana macawisleydu waxay sheegeen hadda inaysan aqbali doonin taasoo ka dhigan Cali Jeyte iyo sidoo kale Cali Guudlaawe mar kale inay madaxa isla sii gelayaan dhuuxa wararka amurahaa idinkugu talagalayna waa intaasi amaana Allah.